kulankun waliba gebagaban ha ay kulamo wada talado ah oo saddex maalmood ka dareere magaalada Baydhabo walibana ha qaban qaabiday wasaaradda hawlo guud iyo waliba guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamadan wada talado oo ku qayb galay qaybo shal duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay iyo waliba kasaabsanay ku doodowka sharciga dhulka ee wasaaradda hawlo guud iyo waliba guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudbi diwaan iyo meel mariyan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybashal duwan ee bulshada iyo an korayaan odayaalka dhaqanka si ay dan ku doode sharigan dhulka wasaaradda ee gudbiide kulanka doodda ee ka dambeeyay waliba la ku qayb galay odayaalka dhaqanka iyadoon ay ku qayb galay madaxa ku dareerta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan wasaaradda hawlo guud Malaag Maxamed Yaquub Malaag Deere oo ku mid ah odayaalka dhaqanka oo markaas ku qayb galay dood wadaagun iyo waliba isku hadalay muhiimadda sharigan isku anfa u guutaan bulshada usoona baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedsaday anta markaas iyo meel mariyan may ninin ku weeray hadii uu neen odayaalka dhaqanka iyo ulmaawdiinka reer Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sharcigii nidaamin lahaa magaalooyinka iyo ninin ku weeray runtii markii uu sharciga safay la unan fiirini walow fursad badan nin ku dhamanaaytay walbadanka dara lahayn haddana maynii muuqday in ay sharci wax koola umudan reer Koonfur Galbeed badbaadi karo dhibaato badan aan yahay hadii uu dhaqanka dhululka iska qabsiga badan faraha badan leh iyo nay dhul boobka faraha badan leh lan isku koobda dhul oo nay 3 kilometer ee isu leh isku yirida khaasatan shibeelaha hoose dhibaatadaas ay ku teegnaayti goboladan kaleena waxa way dhul boobka sidaas lehayti dhibaato badan ka qabni in shuruuc leen suubey wal eed unanka faraxdaanu wasiirku xigeenka wasaaradda hawlo guud iyo waliba guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Ali Gani ya dhinay kiishay waliba uu sheegay intay bulshada lagu qayb gali kulamadan wada taladowka oo kasaabsanay sharciga dhulka wasaaradda hadii aaride waliba uu sheegay in muhiimad guud uu san leeyahay bulshada sharcigan dhulka bulsho kala duwan ayaa maalinba fursad siinaynay sidaan u helno aragti wanaagsan bulshadan ay noqoto bulshada la socoto wixii dalka ka socdo iyo sharciga dhawaan la ansixin doono sidaad u ogtiin ba sharcigan muddo dheer uu socday golaha wasiiradana waa la mariyay bisha 8-aad 2019-ka waana ansixiyeen haddana baarlamaanku hor yaalla insha Allah waxaan u maleyn doonaa waxaan filayaa in baarlamaankan oo kullow noo ansixin doonaan sharcigan haddii la ansixiyo markaan soo koobo faa'iidada aan ka helayno waxa waa koow awalan waxaan helaynaa magaalo qurux badan oo tayo leh oo la maalgashan karo oo laga heli karo meelaha danta guud hadday tahay isbitaalada hadday tahay haddii Ilaahay ku idmaysa ligada iskoolada waxa kale oo ka faa'iido doona sharcigan haddii la ansixiyo amni bariyahan ra'yi aruurintan wadnay waxaan ugu badnaa oo dadka inoo sheegay waxa ahayd nabadgelyo la'aan Cabdinaasir Musharraf Television kiyo raadiyaha Koonfur Galbeed Baydhabo